roobkii guga ayaa ka daay deegaano badan oo ka mid ah Soomaaliland gobolka Togdheer oo ay ka jirtay xaalad abaareed iyo mid biyo-la'aaneed oo aad u daran waxa intiisa badan ka daay roobka guga gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diriya xad uu warbaahinta la hadlay waxa uu ka warramay tirada deegaanada gobolka Togdheer ee roobka gugu ka daay waxaana bulshada gobolkaasi ugu baaqay inay ka feejignaadaan khatarta roobka gaar ahaan dadka deegan goobaha biyo-mareenada waxaan soo maray waqti adag biyadaamis ilaa bishii 19 sanadii ayaa dadka iyo dunyada gobol ku nool haystay waxaan aad ugu mahadnaqayaa cid kasto ka qayb qaadatay haday tahay ganacsato haday tahay qurbajoog iyo haday tahay xukuumadii oo halkaa aan laabooyadood ku haynay 400 fooso qaadaya oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo ilaah baa mahadlay gudida abaara ee noo soo dirtay waan habeen iyo maalin fadhiisan laga yaabo in maalmaha qaarkood ay goynayeen in ka badan 500 kilomitir 600 kilomitir ay biigini labada boodood iyo wasiir khaliil oo gudoomiyaha wasiirkii noo soo diray gudida abaara ka mas-uulka aad baan marka hore ugu mahadnaqay roobku aad iyo aad ayuu u helay dhulka badidiisa saaka warbixin subaxeedii aan saaka ayn ka qaadnay degmooyinkii 13 degmaha waxaa 4 meelood ayaa roob la-aan ah sida aan ku ogahay 200 iyo 100 dhowrka tuulo ee gobolka hoos yimaada dhagax dheer oo weliba la sheegay in 2-3 barkood wax yar galeen sibidley waxba ma helin andar dhexe waxba ma helin habeedleyna waxba ma helin 4 mooyaane intan warbixin subaxeedda ku hayo roobku wuu maasheeyey meelaha roobku yariyeena meesha ka xigtay oo aada ugu badan yahay ayaa roobku helay aad iyo aad baan ilaahay ugu mahadinaynaa ugu mahadnaqaynaa mataqaanaa abaarta ilaahay naga soo jebiyey ilaahay baan ugu shukri naqaynaa dadweynaha roobku orashu ku jiraa dadweynaha ama degmada burcad gudaheeda ku nool ama meelaha godankaa jooga waxaan u sheegaynaa la socodsiinaynaa number 1 in ay mataqaana digtoonaadaan oo dee daadadkii wax socon ee ka digtoonaadaan number 2 qashinka magaalada gudaheeda la dhigayo oo ah xanuunka waxyaabaha fidiya in mataqaana qof waliba nadaafada halkiisa kaga awlgalo COVID-19 baa ka jira in dalka ka jira weli inagamu dhammaan oo dadkii wax badan oo positive waa la helayaa la uu sidii hore hoos u dhac u jiro dhac ballaaran la jiro haddana positiveka wuu jiraa sidaa awgeed xanuunku wuxuu ku jiraa intay nadaafadda ku jirto intay nadaafaddu ku jirtana xanuunkaa kaaga markaa waxaan dadweynaha degmada burco ka codsanaynaa u sheegaynaa inay ilaaliyaan nadaafadooda si aynu u badbaadino gobolkeenna dadkeenna ubadkeenna ooriyaheenna si aynu u badbaadino in mataqaana nadaafadda guud aynu ka shaqayno dhinaca kale waxaa jirta cabsi weyn oo laga qabo inuu roobku waxyeeleeyo bridge-ka labaad ee magaalada Burco oo sanadkii hore roobku uu khasaare weyn u geystay waxaana la arkayay dad ka qaxaya xaafadaha u dhow bridge-kaasi kuwaasoo ka cabsi qaba inuu mar labaad ku fataho roobku gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa ka daran celiyay khatarta ka dhalan karta biyaha bridge-kaasi mara waxaanu yidhi wax khasaara oo aanu iminka ognahay ma jirto saaka xaaladda Facebook waxaan ku arkay halka bridge-ka deero agtiisa dadkii oo mataqaana xiranaya alaabta oo biyo fataahad ka baqaya saaka waan tagay wax ma yeelin cid laakiin daadku hadduu bato baqdiin badan ba yeelada ama iskuulka xagga ka xiga ha noqoto ama dadka xaggan ka saaran ha noqoto saaka dibadeedaan ku tegay wax dhibaato ka dhacay ma jirin laakiin dee baqdintu way jirtaa hadduu daadku bato mataqaana xerada milatariga lafteedu u baahan mataqaana baqdiinta ka mid ah isbitaalka milatariga ka mid ah waxaa ka mid a intaa dooxa dhinaciisa ku jirta oo dhan waa waanu u baqaynaa waanu ku tala jirnaa dabalsi xun looga yeeri lahaa.